badan ayaan tagay waxa la dhihi karaa shir noocan oo kale ah markan sidoo nidaamsan yahay warqadaha la adeegsanayo sidoo u cilmiyeysan yahay aad baa runtii uu ii soo jiitay waxayna tusinaysaa in oo programkan uu meel fiican gaaray marka aad baan iyaga mahad gaar ah aan dhalinyaradaas u jeedinaya barnaamijka isku soo dabaritay waxaa kaloo aan salaamayaa dadka badan ee halkan isugu yimid waqtigooda soo huray inay dhageystaan ay ka qayb galaan afkaar ku biiriyaan waxa meesha laga hadlayo oo sida cilmiga ah looga doodayo waxaa ku jiri dad wasaare ah oo iyaga laftoodii barnaamijkan aada u daneeyay sida professor sida waxaan dhihi rabaa ustaad Fargeete walaasheen wasiiradda Xaawo kulli iyagana mahad gaar ayaan u dirayaa iyagoo un waqtigooda muhiimka ah ku biiriya inuu barnaamijkan guuleysto mahadda ugu weyn waxay u laabanaysaa macallinka weyn ustaadka professor doctor maxamed xaaji mukhtar oo dee kulligan arday aan wada nahay muxaadaraadkiisana waxaa laga yaabaa si distance inaan ugu wada taxannahay sidoo kale professor cabdalla mansuur oo asagana linguistica la wada yaqaano marka waxaan kaftan ahoo ku darayaa waxaa la yidhaahdaa loo libaax ujeeda ma god la taal dhahay maogta meel ay fadhiyaan professor maxamed xaaji mukhtaar iyo professor mansuur iyo raggan culculus ee jibaasha ah way adag tahay in wax la sheegsheego laakiin waa isku day waxaan samayn doonaa inaan soo koobo anigoo waqtiga laysiiyey inuu aada u kooban yahay inaan ka faa'iidaysto waqtigoona baacsanay dartiis afmahaw oo aan sharxi doono afmahaw marka hore waxaan hordhac ay tahay arrimo inta badan laga dhawaajiyey dadkii iga horreeyay ayaa waxaa aada loo sheegay horta af mathalan ama luqad iyo lahjad doodaasu ilaa shalay way taagneed oo qof walba markasta waxbuu ka sheegay wuunu iska wareejiyey ugu dambeynta wuxuu ku wareejiyey khabiirka ee professor mansuur oo iga dambeeyo anigana waa iska xawili doonaa laakiin waxay tahay soomaalidu guud ahaan marka ugu horeysa waxaa muhiim ah in hoosta laga xariiq ay tahay soomaalidu horta dad isku af ma yihiin mise waa kala af ama si kaloo ka duwan haddii aan u dhigno waxay noqon kartaa ma hal luqad keliya ayay leeyihiin oo lahjado ay ka faracmaan mise lahjad walba waa iska madax bannaan tahay ama luqad walba iska madax bannaan tahay hadba saad u dhigtid su'aalahaas waa su'aalo aada u daaweyn waa su'aale hore laysu weydiiyey haddana jawaabtooda ay adag tahay qof walbaana meeluu la aadaa sababtuu doonaba ha ka duulo wuxuu doonaba isaga markaasi ha aaminsanaado laakiin inta ugu badan labadaas group ayaa lagu soo ururin karaa dadka inay aad isugu haystaan taasoo iyadana ku soo ururi karta lafteedii wax laga aaminsan yahay waxay salka ku haysaa ama ku qotantaa waxa ay soomaalida ka aaminsan yihiin kala duwanaanta ama diversity waxa waaye mushkiladda soomaalidu dad fara badan ayaa waxay aad loo gaday theory-ga ama aragtida dhahayso soomaalidu waa isku dad isku luqad ah isku diin ah isku dad ah wax walba wada ah boqolkiiba boqol mar alla markii aada waaqica u kuurgashidna nadariyadaas ama theory-gaasi wax badan waaqic waa noqon weysay kala duwanaan ayaa jirto saasi darteed therefore dad kale waxay ku doodayaan iyagana kala duwanaantu inay tahay lafteedii wax muhiim ah sida loogu baahan yahay in la xoojiyo ummadda Soomaaliyeed in midnimadeeda la ilaaliyo ayaa haddana at the same time waxaa loogu baahan yahay diversity iyo kala duwanaanshaha in la qiro marka magac bixinta macno badan ma ii samaynayso marka ama luqad dheh ama af dheh in ay la kala duwan yahay unbay arrintaasi meesha marka ay muhiimadeedi kasoo baxaysaa marar fara badan hadda soomaalida dib u heshiisiino fara badan ayaa la qabtaa shirar fara badan ayaa la isugu yimaadaa dib u heshiisiintaas tirada badan laga hadlayo arrimahaasi inta u badan waxaa laga hadlaa waxyaaba iska dhaqan ah iyo waxyaabaas laga heshiiyaa ama wax iska yacni taqliidi ah laakiin waxaa mushkiladda ah powerka in laga heshiiyo waxaa ugu horreysay shirkii ugu horreeyay carta la isla soo hadal qaaday waxaan u malaynayaa luqadana xataa afmayga in dastuurka lagu daro dadaal dheer kadib shirkii Mbagathi unbaa la ictiraafay soomaalidu marka waxay u baahan tahay culture ahaan lafteeda inay u heshiiso waxay u baahan tahay luqadaha iyo lahjadaha jira in la ictiraafo waxay u baahan tahay waxaas oo dhan in soomaalidu heshiis dhab ah ay ka gaarto in aniga aaminsanahay baybar noocaas aan had kor waan ka sameeyey laakiin mowduucan had caawa aad uma qusayso oo marka kuma dheeraanayo isku soo wada duub mahaw marka aan dhahno mahaw maxaa la yidhaahdaa
ما هو لقداسي ولقد أكوها اللاندات كالي راهدو كره أري بحنتي ننأدو إلى لي الربا كره وحانا سيجنال كالشالي سي بحيي أما قوات كيي بروفيسور محمد حاج مختار مركي وشرحة يقره يكره فرقي ودحيي طبعا مركي أنقبا أيش ما قاعدو شيك شيكينا قبيالتنا قم أهلك وحي شيكينا إن وحي لفهمو أدد كلو سودو إنا قطع قره مركي اللي راهدو أدد كنتو بدن صومالي دا قيبه دي كالدوان أيو يقانان gaada waxa xoog looga isticmaalaa dhinacan Ethiopia iyo Kenya laakiin dadyowga garaha ah ee dagashabeelaha hoose luqadooda maxaa waa la dhahaa gaama ba ku jirtaa gaama ba isticmaalaan haddii alif beteed dhan raadisid ma ba ku jiraa erayga ga ka kaliya laga helaa saas darteed kare ah ayaa sax ah luqadaas marka waa luqada caynkaas ah intee looga hadlaa gobolka shabeelaha hoose intuu badan ku kooban tahay meelaha looga hadlo waxa ugu badan aan dhigi karnaa midalan digmooyinka ugu muhiimsan qoryoole dadka qaar xataa oo reer galbeedka ay dadku wax ka qoray luqad reer qoryoole ay dhahaan digmada qoryoole ee nawaaxigeed waa looga hadlaa waxa kale looga hadlaa awdheegli iyo nawaaxigeedii digmada afgooy iyo nawaaxigeedii digmada kuntuware iyo nawaaxigeedii walaweyn iyo nawaaxigeedii tortoro hadii on digmooyinka la raaciyo tuulooyin far badan sida farsoole shaankare beedle adigu magacyo tir badan karaan the list is going on marka ilaa aad kuntun tuulo oo reeshabe la hoos atirsana afkaas oo mahawli raada looga hadlaa maya su'aalihiina dhodi waa waad qasayeen NFD qayb ka mid ahna in looga hadlo waa laga yaaba dad gaar ah generation ki hore laakiin inta badan shabeel soo saal ugu kooba dadku ku hadlo waxaan ogaaday markii aan baaray karre kaliis kuma hadlo walow ayay majority ay yihiin laakiin dad tir badan oo deegaanka degan ayaa luqadaas isticmaalo waxa igu yaabnaa mar oosla aan yar isku barnay afka si buur ay ugu la hadlaan waa aqaana marka intee ku baratay markii erin xuri qoryoole ahaa mana nin karra ahna ma aheen marka dad iyo badan oo noocaas oo arkaysa laga yaabaa inay tir badnaadaan laga yaabaa inay koobnaadaan laakiin afka waxa liidada afki mahaw ama karre afki karre ama afki qoryoole adba sida markaas loo yaqaano tuulooyinka astirada badan iyo digmooyinkaas aan sheegin shabeelada hoose ayaa looga hadlaa aada loo sharxay luqada Soomaaliga ba guud ahaan ayaa la yiri waxay raacsan tahay luqadahan ku shatikiiska waxaa la raaciyaa Afro-Asian family afkarahana afafkaas la helayshiya markii aad inta u badan asagana la baaro saas ay dadkii yiraahdaan dadka qaar ayaad arkaysaa markii aad u kurgashid oo xogaa aad baaritaan sameysid af mahawga yaa iyagana waxay leeyihiin ama lahjad ama luqad oo sideed u madax banaan waa ayaa la dhigi karaa laakiin taas waxaan aaminsanahay waxay u baahan tahay baaritaan xoog badan in iyadana la sameeyo sababtoo ah marka af mahaw lagu hadlaayo erayo badan ayaa waxay la wadaagtaa ama taqriiban erayo oo aad u tiro badan oo aan la soo koobi karin ayaa waxay la wadaagtaa af mahayga marka dadaa waxay xataa qabaan oo ku doodayaan Sharif Saleh buugii shalay Dr. Maxamed Xuseen ama iski jeediyay qayb ka mid ah ka akhriyay wuxuu leeyahay af mahawga waa qayb ka mid ah af mayga ama dialect af may ka mid ah saga i dabaraa saas ayuu ku doodayaa dadaa qabo dadna waxay leeyihiin af mahaagaana erey qaar waa la wadaagaa dabcan oo badan marka taasna marka waxay un markal albaabada u fureysa qadiyada luqada ee lahjadaha ay doodeedii un marar badan ay ifineysa laakiin mar walba waxay ku xawlantahay professor Mansour ee muhaadaradiisi hadii la yiraahdo marka asa waayahay marka dhor qodob ayaan rabaa iyadan inaan ifiyo si fahamka ama fahamka guud loo soo dhaweeyo sida aan sheegnay afka waxa ku hadlaan dhahnay dadka karaha liidaado kare laakiin su'aal ay maan karto dadku waxay leeyihiin garaha oo qabiil ah weyna waxay degan geesku afrika oo dhan ay degan marka mu ku wada hadlaan afkan maya mu ku wada hadlaan garaha sidada way luqada badan yihiin ee laftoodii waa qabiil geeska afrika dhan dego ilaa jaadna waa la raaciya mararka qaar dhinaca Ethiopia dhinaca Kenya chat meelo badan la gaarsiiyo ku chat xataa carabi ku hadlaan qaar ka mid ah anagaaba meelahaas markaan arday ahayn is aragnay waxay ku leeyeen anaga garan asalkooda kusoo jeedney saasaanahay waa waxa soo janib taariikh dhinaca taariikhina la galeysa laakiin waxa ugu muhiimsan garaa waxay ku hadlaan af mayga nimanka daraawaha liidaado shabdilo isaaq shalito
aadba meesha looga sharaxay iyo kuwo kale far badan xataa eriyada qoryooli degu afmaay ku hadlaan kuwo kale waxay ku hadlaan afmahaaw kuwan kare ee shabeelaha hoose ku hadlo kuwa Kenya iyo Ethiopia waxa laga yaabaa inay ku hadlaan laba luqad la way waxa laga yaabaa asoo afmaayga ku hadlaayo inuu af booran kana dhinac uga hadlo ama af maxaatri asoo ku hadlaayo inuu afkaas kale laakiin afkaraha marka la yiraahdo ay dadku badanaa isaga qasanta waxa la yiraahdo durbadi waxay u ordaan inay u fahmaan dhinacan ee Kenya Ethiopia taasna marna correct ma ahan afkaraha ay cilmi baarayaasha qoreen saxda ah hatta aqoonyahanka reerkana isku waafaqsan yihiin ama xagga joogaano ama inta joogaano waa afkan mahaw la yiraahdo ee inta badan shabeelaha soo qoriyolay looga hadlo xagga taariikh ahaan dalka afkani waxa la sheegaa inuu af aad u daaweyn yahay waqtiga tahdiidan ama uu bilaawday ma la garan karo hadda dad baa la ii sheegay inay arintaasi wax taariikh badan ka hayaan haddii aan rabno inaan ururino laakiin un wax aad la isugu raaciyo inuu af aad u daaweyn yahay oo dhowr boqol sano hadii uusan dhowr kun sanaba ahayn aad loo isticmaalayay waxyaabaha qariibka ah dadka soo jiiteen waxaa ka mid ah dadka ku hadlo meesha ay degan yihiin oo ah meel aad laysaga kala goosho ama cultural fara badan oo ku jiro dhinacan afmaygi iyo xoog badan af maxaatiri iyo xoog badan ay u dhexeeyaan haddana afkii waa la ilaaliyaa isma bedelo dada sidiisa ugu hadlo waxaa arkaysaa qof walba waxa waa awoogiisu ka dhaxlay canugiisu ku sii wareejiya afkaas saasta loo ilaaliyeyna waa la sheegaa waxaa kaloo xusid mudan inaan ku daro dadka qaar waxay ku doodayaan inuu ahaa afkan afkii reer Soomaali dadka la dhihi jiray afkoodii kanu ahaa dadaa qabo warkaasina waxaan ka soo xigtay Dr. Maxamed Xuseen oo asagana taariikhiyahan ah oo asagana uu ka soo minguuriyay Sheikh Aba oo asagana cilmi ansaabka iyo waxaas aad u yaqaanay ilaa inteebay theory-gaas asagana uu sax yahayna kulan reference-eedu iska wareejiyay qodobka shanaad waxay tahay afmaha wax badan ma laga qoray xagga qoraalka marka uu imaano xagga horta alfabeetada waxaan dhigi karnaa isku dayo far badan ay jiray waxaan lagu soo ururiyo ama lagu soo dhaweeyay hadda afmaaygu sidoo u qormi karaa meel yar waxa laga yaabaa in hal xaraf ama wax saas oo kale hadii kale ama waba taasoo iyadana marka la adkeynayso inuu afmaaygu aad xiriir u leeyahay waxaa jiro aad baa loo daneeyay dadkan oo baarayaasha reer galbeedka ah markii oo dialectiska shabeelaha hoose ama luqadaha digilka laga hadlay aad loo xusay garaha iyo tunida iyo jiidada aad loo xusay aad wax looga qoray buug baa jiro aan rajaynayo asxaabteyda hadii ay keeni karaan uu qoray nin talyaani ah oo la yiraahdo waxa la yiraahdaa magaciisi Mario Tosco oo talyaani ah kitaabka shalayna Dr. Maxamed Xuseen ayaa qayb ka mid ah jeediyay marka inta badan asagu wuxuu xooga saaray grammatikada wuxuu xooga saaray Mario Tosco waxa uu hadda wuxuu muhaadir ka yahay ama lecture ka yahay jaamacadda Torino ee talyaaniga markii horena wuxuu macallinka ahaa af talyaaniga jaamacadda umada Soomaaliyeed akadeemiyadu ka shaqeeyay Professor Mansuur ee aad u yaqaanaan ilaa shabeelada hoose qoryooli uu tagay xataa ninkii geeyay walaalkay uu ahaa Shabdo Waxid mar aan wareystay case study markuu sameynayay dadkii uu soo wareystay xabad xabad buug fiican waayo oo buugta oo hadda uu hirgalay ka mid ah isla walaalkay uu laftiisii professorka la shaqeeyayna buug kaloo sameeyo isagana naxwaha uu qoray taqriiban ilaa iyo 90 page buugaas ahaa laakiin wali lama publish gareyn wuxuu un mar dhahay qayb ka mid ah iga luntay markuu waxaan rabaa inaan qaybtii dib rewriting aan sameeyo si uu dib loo qoro arintaas iyadana bibles kala kooban waa jiraan ama carabi lagu qoray ama af maxaatir lagu qoray ama af mahaw laftiisii marka asagana wali waxa la dhigi karaa wuxuu ku jiraa xaaladda cilmi baarida iyo in wax badan laga ogaado oo af ahaan loo qoro marka qodobada ugu muhiimsan ee haddana af mahaw ka dhigi rabay intaas ku soo ururaya marka ugu dambeyntii tusaalooyinka waxaan rabaa inaan afka wuxuu leeyahay dhaqanka iyo dabcan luqad marka laga hadlayo dhaqanka lama kala bixin karo oo badanaa dhaqanka xiriir leh marka waxaa aad caan u noqotay xataa oo marar fara badan ciyaartan ay karaha ciyaaraan karaha in la yiraahdo rabaa kaafka la ilaaliyo markii aan mahaw ka hadlayno tur marka turta badanaa oo xoogaa oo inkastoo ardaal waxaas ay dheeli jireen laakiin haddana dhaqan un
كره إليه إنه بدنا مركا أفتهني ماذا لقد وحدري ميسا مركا غير تاس أكل الجو نين أفيال ليرة هذا جرمش إيمان عيو أنتوا بدنا حوا جبيا وحلاقة يا بقى جبر إني مش رح استأجته جبر دلفته وحلاقة يا بقى نينك أقول جبي قطر سن يهدوه ذي العيار يسا جبر أقول خروح بدن مركا نوع البحني ما هو سيه ريزينا وهي هذا اللي ذكره dadka af mahaw yaqaan waxay leeyihiin aftahni madisi waxay aad u soo baxdaa laba xaaladood marka wax la amaanayo waxa la dhigi karaa af carabeedki waxa baas inuu dhinac kale wadaago aad bay aftahni madisi xoog badan ba muuqanayso markii wax la caynaayna saaso kale arga tas wa xayaa ugu garabsan waxa kale oo raacin karnaa oo asla aftahnimada luqadda oo waxa ka dhigaya rhetoric waxa kamid ah waxa ay aan afmahaawu lagu yiraahdo baytan iyo beeday lankan waa baytana leeyahay baytan marka waxa la yiraahdo badana waa gabayga markii uu qofkan gabyaayo waxa la leeyahay allee leh ninkan beedayna waxa way badana markii xoogaa la sheekeysanayo maadeeska inkastoo ay xoogaa xiriir la leedahay markii gabdhaha loo sheekeynayo mushkaansi doodaha aan meeshaan ka boorkicinay adinka dhan waa idin taala waxa hadda aniga aan sheeganaayo vetoogeeda ma jiro waxaan rabaa wixii in laga dhigo mugta mar hadii dood ay tahay dooda sideedaba wax iska tahay give and take way mugta ma ahan aniga kaliya inaan ku dul akhriyo adinkan waxa laga yaabaa inaad aara ila wadaagtaan waqtigan waa isa soo guraya la leeyahay marka afmahaagu qofka ku hadlaayo ama qoryooli ka yimid ama afguy ka yimid ama awdheegli ka yimid ama dilay ku runyo wala weyn ka yimid afmaayga si fudu u fahmaa waxaa arkaysaa haddii ama bay dhaba la geeyay canug yaro afmaha ku hadlay si sariica ama qof weyn inuu isla markiiba yacni baal ka qabto taasoo adkaynayso marka in oo vocabulary-ga xaggiisa ay wax badan wadaagaan afmaxaatirigana barashadiisii waxaa laga yaabaa in ereyada qaar ay dhibaan sida xa leanno dhawaaqi ayaa meeshaas door ciyaarayo oo afmahaawga waxaa laga yaabaa xada waa ku yartahay sida afmayga caynka bedelkiisana alifay isticmaalaan marka ereyo badan markaad u fiirsato u kuurgashidna afmaymaaga maalan tusaale ahaan unbaan ka wadnaa iyo afmahaawgu meelo badan waaba iska shabahan waxaa isleedahay vocabulary isku mid leh waaye tusaale marka rabaa inaad idin siiyo oo kookooban ardaal aan dhahnaa anaga afmahaawga afmaygana waxaa la dhahaa irdaal saas ma cusbada oo kale usbo ana waxaan ahnaa usbo uuda ah marka afmaayagan usbo lehaa yacni ooda leh oo laga dhigaa afmahaagu waxaa arkaysaa erey la yidhaahdo dherishe ninkan waa dhargi ama dherishe afmaayan dherig ama dherigi marka maahmaah baa aan qofka qoraa jirto oo annaga garaha waxaan dhahnaa badanaa maahmaah oo aad caan aho iyada loo isticmaalo afmahaawga waxaa la yiray dhirow dhirow ha dhurowdo bal dharag aad dhur heshida yacni marka afmayna waxay noqonaysaa dherag dhurowaase farqi weyn marka ma dareemaysid markii afmayga afmahayga la joogo moordo moordaal dhaha maalan fadhiisa meeshaan fadheew wahaa kadaa marka wixii saasay oo sii socon karaan laakiin ereyada qaar waxaad dareemaysaa inay gebi ahaanba ay kala duwan yihiin mahaawi iyo maayga ama iska agdhow yihiin laakiin un kala duwanaan aad dareemaysid maalan qofa wuxuu kuleeyay orod inuu ku dhow rabaa afmahaa marku hadle fiig uu kuleeyay fiig afmaayagana waxaa la yidhahdaa roor fiigna afmaay inay noqoto laga yaaba raalli ahaada haddii oo aan aniga dhadhaweys wa wixii hore u sheegay marka waxaa ka mid ah dhoogsoo oo lidaalika dad badan xataa waxay dhahaan garadhoog garadhoogna waa dhahaa mugta ma ereygaasa aad u adeegsadaan dhoogsoo marka dhogso waxay kuleeyihiin afmaygan wuxuu noqonaa soo maahan surun roogso af afgaalan ku ogaa marka afmayga hadduu ku jiro okay marka wixiina isku dhowyina la soo baxayso qofka markuu subkanaayo afmacaa waxaa laleeyahay sakuurso ala leeyahay meesha kalena waxaa la yidhaahdaa laa dhayso ama dhayso saliidda marka laga hadlayo sariir aan dhahna anaga aaraan akhrinaa saliid afmayga oo afmaxaatiriga uu dhinac ka shabaho waxaa markaa raadinaysad aawa aan dhahna anaga afmaygan ooto
marka waa isku dhowiyeen laakiin geel gaal marka wixii lamid ah ugu dambeyntii waxaan ku soo ururinayaa marka isku daygaas kooban ee aan sameeyay oo aan rajaynayo insha Allah inaan soo hormariyo oo meel fiican u gaaro in aan marka hore u hadiyeeyo Professor Maxamed Mukhtar ee dadaaladii runtii uu bixin jiray asaga ahaa ninkii u dooday luqadahan digil ee mirifka iyo maayga ugu horeeyo ninkii soo caan bixiyay manaabirta caalamiga iyo platform international-ka ee asaga waayay waxaan ugu dambeyntii ku darayaa qiso yar oo hadda ka hor yarba isla deganeen oo gurci ah marka muxaadaro waxaan dhageysanayaa uu prof-ka leeyahay oo af maayga ku sharxaayo iyo waxyaabahan dhaqanka ee meelahan marka yar yar arday oo meelahan Norway adiga dadkii ayagoo yar yar imaado ahaa mugtaaf Soomaaliga xitaa aad ma u yaqaan qaybiis kala duwan marka prof-ka qayb ka mid ah wuxuu sharxayaa wuxuu yiri p-da xarafka la yiraahdo mathalan p-da af maxaatri aan ku jirin af maayga waa ku jiraa erey tusaale u keenay hadba iloobi marka wuxuu yiri haddii maalinkii la kala amaahanayo xitaa luqadaha hadii kan lagu dari lahaa b-dan hadda Soomaalida dhibka ka haysto ay ku dhaqli maanta macallimiinta p-da war b ay ku hayaan marka way xallismi lahayd saas camal prof-ku u dhigay yarkii aad u yaabay markuu soo jiito wuxuu yiri wallahi ninkan wuxuu sheegayaa waa loojigo ana wuxuu yiri b-daas aan laygu kala lahayn macallimad maalin walba b-dii aan ku dhawaaqi lahaa marka adduunka globalization isagoo dhinacan u socdo dhinaca kale hadda waxaa xoogga la saarayaa in la ilaaliyo luqad iska dhaafay lahjadaha yaryarka ah ayaa waxaa la leeyahay ahmiyadda ay ku fadhiyaan ay aad runtii loo ilaalinayaa luqadda af soomaali qaybaheeda kala duwan ayaaba hadda khatar ku jirto la leeyahay burburaysaa masiirka lahjadaha marka meeshay aadi doonaana aad bay u adag tahay arrintaas laakiin dhinacii kale haddana waxaa barbar socoto aad baan u faraxsanahay aniga af maygo kale hadda dadku waayahan aad bay isugu dayaan inay qoraan ani hadda yaraan qoraalka maalmahan dhambaraayo isla deganahayo wuxuu yirinay af maygo waxaa inaan ku hadlaan rabaa ma aqaan gabar u shukaansanayn wax ku xirtaa laga yaabaa marka thank you aad u mahadsantiin hadda idinku dheereeyay raalli ahaada asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh waayo waa muhiim in la helo eray bixin dhinaca caafimaadka ah iminka anigu dhaqtarka saaray waxaan qoray buuggaas alxamdulilah ku guuleystay waa eray bixinta caafimaadka soomaaliska isfaaska marka waxaan aad u xuseynayaa inaan mustaqbalka dhow inaan waa ka qor buug my isfaaska ama waayo dhaqtarka xil baa saaran inuu bulshada soomaaliyeed meelay joogaanba wixii aqoontu yaqaano uu ku biiriyo marka waxaan ku weydiin lahaa su-aashu waxay tahay si aan u qoro mustaqbalka my isfaaska ama my engliska ama ingliish kolley brofesorkii uu joogaa macalinkiigii uu joogaa brofesor jaacadda dhigay taanaga dhigay maxamed mansuur xaggaan ka heli karaa marjac ama ha noqoto xuruufta lagu qoro afka my ama buug iga caawin karta eray bixintaas inaan helo si markaa buug u noqdo buug qiimo leh oo bulshada maay ku hadasha ay iyaka gurigooda joogaan u helaan buuggaas waad mahadsantaa dhakhtarka aad u mahadsan yahay dadaaladoodana waa ugu hambalyeynayaa aniga af mahaawa ka hadlaya af maaya weydiisay waa un isdhexgalayaan raggii culimmadan waa joogaan laakiin af maayga waxaan qabaa dictionarigiisa waata hadda maanta ka shaqaynayna mogtay marka erey bixintiis already waa jeebkaaga ku jirtaa wax badan aad u baahan tahay maleh in adiga isticmaashid unbaharsan saas isleh haddii kalena waxaan kusii wareejinayaa Professor Maxamed Mukhtar inuu kale su'aal qaba ma jiraa ana kale su'aal qaba jare okay doctor Adam aad u mahadsan yahay thank you